waxaan idin sheegayaa ummadda reer Soomaaliland muuse bixi afartaas sano iyo barkaas inuu dhiigga gabcaan la galo doonayay. Wuxuu bilaabay caara markuu baxay labada tigna kala baxay ayuu horta dabcay inuu dhiigga daadiyo laga bilaabo maalinta. Intaa anaa yurtahay waxaa jirtay mudaaraadkankii ka horreeyey ee wadana dhigay inaan erga ugu tegey wasiiradiisa waxaa la fadhiyey wasiirkii hore ee macdanta xitaa kala fadhiyey. Waxaan ku yidhi markuu wax kasta diiday waa commission la isku haystay war mudaaraadka berita dhacaya war soo badbaado ka shaqee wixii insha allahu tacaala uu dhici doonaa saddexna way ku dhiman doontaa. Markaasaan sharci ka kacay haddii aan kaa tahay anaga italina jirta jaama way qabtay. Waxaa jirtay mar ay shafad samaysteen reerka la yidhaaho reer Faarax Nuur. Waxaan garaacay Mubaarak Taani oo ah xogeyaha madaxweynaha xagee joogtaa buu waxay gurigan joognaa gurigiisa iyo guriga iyo xafiiska way kala jeedaan halkii baan u tagay. Waxaan madaxweynaha arintaa baan doonayaa inaan ka shaqeeyo reer Faarax Nuur wixii aan ka shaqeynay haddaad balaqa waxaan ku leeyahay tegin. Waxaan yidhi maxaanu tegay way kibriyaamiy way kibriyaan. Waxaan yidhi jabad ma samaysteen haa buu yidhi ciidamadayni ma ka hortegeen haa ma isku dhici karaan haa hadday isku dhici karaan maxaad ka filisaa boorame wixii boorame barna waan xiri doonaa barna waan diili hadhowtaada ii iman doona ordona soo daa dadkan xiray saas ugu jiray. Horta qofkii loo macaamilina horta qofkii loo macaamilina leeda waa madaxweyne waa ka halkaas u taagan yahay. Maanta waxa dhacday anagoo waad aragtay waan filayaa social media ku sheegteen aan ka hadloona idi halkii uu ina masiirka daaqiibka inoo aymiyey ayaynu tegina si nabadgelya umara go xafiiskii ahaa xarunta ee wadani ayaa booliisku isku dhex jiray. Booliisna waxa weeye booliis aan amarka haysan si aan shut arago toogo qaarag si gaara loo soo ballamiyey rasaas aan loo kala abigeyn xeeshadii ka dambeysay in halka xafiiska lagu dhigana waxay ahayd in deegaanka dadka u badane in halkaa lagu lahayo dhimashadu ay u badato deegaanka dadka u badane. Xeelada ku jirtay loo diiday inaa dhulkii laga mudaharo jiro muuse habeenkii dhowata joogay khayriyada u diiday waxay ahayd halkaa ku xira halkaa ku ooda deegaanka gacan libaax xabadna kala daala. Horta hadday caynkaa noqotay waxaa laga tashanayaa qofku xaq uu leeyahay waxa la yidhaahdaa self defense inuu isdaafaco naftiisa ugu yimaado waa sharci inuu isdaafaco. Mudaaraadku wuu soconayaa insha allah heegna wuu ahaanaysaan haddii la helo. Waxaa kaloo ka tashanna insha allahu tacaala sabti laga bilaabo waxaan laga tashanayaa sidii muuse ergadii waa diiday mudaaraadka xabadu sidii magaalasa ee apartheidkii South Africa si waato cadaanku la dhacayeen dadkii mudaaharadii madooba dhalinyartii ahaa ayuu tabti u sameeyey. Tala guud oon anagu horseedino labada macaaneed oo shacabweyn reer Soomaaliland bulshada ee kala jaadka salaadiinta aqoon-yahaniinta culimadiinta magaalan saaye business community-ga aanu talag weyn ka gaadhino si aanay
aanan u khasaarin 20 sano oo aynu ahayn gaajo oo adduunku ina xiray oon u adkaysanay si aynu muraadkeena u gaadhno iyo 10 in halgamina quraysanay 40-kaasna saan u khasaarin oo muuse aanu maanta ina baabin reer reer buu inoo kala saarin reer reer xabad iskula dhicin si aan taas uga hortagno ayaan insha Allah ta'ala taleedi geli doonaa sabta laga bilaabo waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliyeed hadda waxaan daawataan ahaataan dad la kala qaybiyey mustaqbalkeena caruurteeda iyo caruurteeda meel bay mari doonaa in dhowr qof aynu maanta masiirkeena iyo mustaqbalkeena aan ku daawanoon hab dowladnimo iyo qaab mutakarnimo iyo qaab mas-uulnimo aanu u dhaqmayn una dhalan inaynu bees isku sheekayno oo nidhaha dowlad baa jirta madaxweynaa jira oo aynu ku dul macaaluulno oo niyaddu inaga burto oo laynoo sameeyey maanta baki baa laga dhigay 20 jiro baki oo dadkii habeen hore habeenkii ka horeysa la xirxiray baki baa la geeyey waa 20 jiro noqotay waxaa la isku duubnaada yaan reer reeladii kala saarin family way Soomaali way family lama kala qaadi karo family baynu nahay isku dhaqana abtiyo in abtiyo xidi isu ah iyo tol tacabkeena ayaanu khasaarinay dadka qeyr mas-uuliyiinta ee shacabka xabada la dhacaya ee kala saaraya askartii qaar deegaan u la faqaya waxaan leeyahay maxamed kaahinow khasaaraha adaa wasiirka difaaca daaqliga ah sidii askartii hitler oran maysay madaxweynaha ayaa afray xilkaadu ku saaran yihiin walaa gula xisaabtan if iyo akhra walaa gula xisaabtan booliska adiga ku hoos yimaada waxaana dadku ha tooso ha kaco hal cod oo midaysan si dalkeena u badbaadin lahayn sharafteena u badbaadin caarkeena u badbaadin lahayn waa inaan ka wada tashanaa.